mahado dhami ilaahay bay u sugnatay waxaan u maleynayaa 4 saacad ka yar ba ka hadhay marka dadku hadal badan uma baahna wa maalin taariikhiya wa maalin barakeysan waxaynu ku jirnaa bil barakeysan oo bishii ramadaan ah quraanku soo degay oo ku soo degay qof ilaahay uu abuuro kii ugu soo banaa oo ah nabigeena محمد وحن أم لينا يا أنتي دلنا يرد أن هلك لسوء تاجي مدة جي سنة أنا جو قرآن كي يقرأ تلقى قادي لكن شعورت يا مقال ككم مقدا ومدي مد ومد دورسن ومد أن كتر شو من درال كود أو كلية بل كدر شما يا والد كي دلي إيا إنتي وحبرتي إيا دادك أي كردشين أو أحدات صوماليات إيا دالك صوماليو دي أردشين وحن إنتي إسوي ديني أيان دروين كي إنغو حبسلي يجري قحي إيا قلالاسيه إيا قوليها هاتدان ربعين أي بقار هر لقحيان waxay rabaan inay halis geliyaan dhallaan saa u qurux badan oo diintooda iyo dhaqankooda huwan ayay rabaan intay barakiciyaan inay halis u geliyaan inay diintana ka fogaadaan dhaqankana ka fogaadaan waxa ay nuwayna waxa weeye waxaan hadalka inta uga bilaabay diintu dal iyo dawlad bay u baahan tahay مال جلسة دفاع ده كروقة ده سرئيسي سر ما أنت إنه قرآن كريم كا وشرفينه دولة دونا دين بيقبها أنت هاي هي قيم مركز أيه وحله لي يا بلش كاملة وحن ربع إنا نهرت أجوهرين أم هاد عليه وأينو أدعينه دلني ردن أح وجهك يتشيلك الصوماليات ما شاء الله الله يرحمه وحن كرة شوي النهي إن ترتن كأي جلان هل كي دونان هكا كلا جلانة وكل رجليه أنت كير ير إسوا أبا بيسا إن إيجو كلا نقدان أو أي مثال أما رول مودل أو نقدان أنت كلا waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale oo ah inaan u mahadcelinno wasaaradda iyo culimada Soomaaliya wasiir muxtar roobo golahaana ku wada jirnaa wax badan baan ka faa'iiday anigu intii aanu halka ku wada jirnay waxaan maalin dhexdaas mudadii laga joogay garan maayay aanu dhagax dhignay xarunta cusub ee wasaaradda diinta iyo qafta hadii markii hore wasaaradda maaliyadda iyo gaashaan dhiga meelo qurxoon laga dhigi jiray hadda shan dabaq miyey wasiir shan dabaq iyo hool ayay yeelan doonta waxay astaan u tahay ahmiyadda dawladdina ay siinayso arrimaha diinta iyo qafta wa halka la rabo inay noqoto isha ceelka ay ka soo burqanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku ما قلبيسن أقون ديميت أون بره الله خلدين تاسو حربا وزيرك إن أن آدي آد وقوم مقتغانا هم بليئيو إذن أتسا أوقاتن سوامار دو وحي ترادا هدي اللغو شاگنا واليس شالا هدي اللغو شالنا واليس شاگا مركا وزيركو نن قلدا بدن شاگنا يا ماهل لكن أنك أوشيغين waxa halkan fadhiya wasiirada kale iyo masuuliyiinta kale wasiir faarax in badanna waanu ka wada hadalnay golaha in diintu aanay noqon wax dadyo kale oo iyagu qaad cul dariiqiinahi ay sheegtaan ay noqoto wax ka dhex muuqda hanaanka dawladeed wasaaradda waxbarasho wasiirka iyo culimadu waxay aag hore ugu tagaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaranka difaacaya oo ay ilaan waxay u dhimanayaan dadkoodii inay halaag iyo mataqan ka badbaadiyaan waxyeelo ay diinta ku soo buriyeen oo ay u sheegan
inay jihad ku jiraan fadwadii halkan lagu gaaray ba taana muqratika inaha markan ku soo ururiyo arintani arin wa markii labaad soomaa wasir wa sanadkii labaad waanu joogteen doona dhalinyaradu in xaq diimeed iyo xaq mataqana maadiba laga kabo oo ay noqdaan dad kaamil ah oo ummadooda u adeega si uu noqon lahayn baa laga shaqeyn doona waqtiga iyo hadalka idin ku dheereyn maayo shahaadooyinka iyagu aad u qurux badan oo mataqana aad loo soo agaasimay baa madaxweynuhu idin siin doona mala ku xogeen hadduu idin siiyo culays badan yeelan mayse marka berri baan u maleynayaa habeen dambe iyo madasha afurka ah oo ay ku dhamaan doonaan dhamaan mas'uuliyiintu ayaa shahaadadii iyo wixii aad kasbateen la idin siin doonaa waxaan rabaa si gaara inaan u xuso gabdhaha halkan ka muuqda ee labada ah ee sharafta badan ee sida rag fara badan halkan ay u sheegeen qoom iyo qoys iyo qaran iyo qofba waxa u horreeya saameyn kuli waa hooyada haddii hablaheennu ay saa wada noqdaan oo aan malcaamada laga saarin oo la oran xaabada soo gur ama wiilasha canjeerada u dub wiilasha xataa naftarkoodii markay gabadhii ka mashquushay cilmi badan baran maayeen waxaa maalin dhaweyd hooyada iyo qur-aanka aan jis in ka badan aqoon ayaa waxa qur-aanka baraysay gabadh yar oo qurba ku dhalatay oo ayeeyo u tahay oo xataa Soomaali aan aqoon marka af Soomaaligii ka hor waxa ahamiyad u yeeshay inay qur-aanka bartaan ilaa 7 jis bay taqaana gabadha yar as hijaab dheerna way xirantahay dalkana kumay dhalan hooyadeedna sanad iyadoo jirtay ka dhooftay dalka waxaan masalada ku soo xasuustay Sacuudiga haddaad tagto Qatar haddaad tagto Mareykan haddaad tagto Kanada haddaad tagto waxa calanka u sida arrimaha diinta iyo aqoonta iyo quraanka waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar badan libintaasi miday meelaha ka keenan maaha waa mid ku xiriirsan dhaqankeena guunka ah iyo taariikhdeena waxaan ku guraanaday annagu markaan quraanka barin jirnay hadda saan uma weyniye walana qaybsin jiray ma aanan fahmi jirin xataa xilliye baa jiri jirtay qur-aanku ama aqoonta diintu ay ahayd specialized trade xirfad gaara oo in kooban ku kooban oo marka wax la mahirsanayo iyo marka duco la qabanayo iyo marka hawli jirtay iyo marka lagu kala baxayo ba la raadsan jiray waxaan rabaa inaan nood garayno afartankiisana u dambeysay ama kontumeeyo iska dhex dadka Soomaaliyeed fahamki ay diinta u lahaayeen laba jibbaarmina wuu kun jibbaarmi waxay diintu noqotay hab nololeed aqoonteennu way baahday dalaalkaana culimada leh nooc walba ay yihiin waan uga mahadcelinaynaa waana kuwan midhihii waxa kaliya inoo hadhay in aan da'yarteenna dambe dib loo khaldin oo ay diinta dadku ka wada dhareegsanaadaan aad iyo aad baan uga mahadcelinay intii soo agaasimtay dhalinyaradana waa u duceynaynaa waa mahadsantiin dhammaantiin.